xeryaalyaha gobolka saaxil cabdikariin xuseen axmed oo warbaahintu wax ka weydiisay tabashada had iyo jeer ay bulshadu ka qabaan dadka dembiyada loo xidhay aan markiiba xukunadooda sida deg deg ah u dhicin iyo asbaabaha keena ayaa isagoo qodobo sharci adeegsanaya waxa uu kaga jawaabay. Qodob sharci waxaan ka shaqeynaynaaba iyo dembi maxkamadda markaa sideedaba buliisku marka ayuu qof soo qabtaan ama ay soo xidhaan 8-40 saacadood gudahoodba horta maxkamad inay ku horkeenaan oo lagu horgeeyay maxkamad ayuu waajibku qodobku leeyahay xeerku sheegaya saa looda socotaan dee dadka marka lagu xidho meesha waa laga soo qaadaa xafiiskan xeeraalintaa la keenaa maxkamadaanu sii gudbinaa markaanu eegno weliba inuu waxaan yahay wax maxkamad loo gudbin karo iyo inaan loo gudbin karin haddii aanu aragno inay aan loo gudbin karin aan rumaan garayn karin ama aan dembigiisa weli caddayn ama baarista wax ka dhiman yihin muddo kordhin baanu siinaa xanaa inta waxaa dhiman soo maxkamadan waxaan ku dhahnaa halal siiyo muddo kordhin 2 cishaa 3 cishaa marka ay keeneen fairness information ay markhaatiyadii iyo caddaymihiiba soo raaciyeen ee aanu aragno ayaanu dabeetana maxkamadan idhahnaa hal garsugeeyo hal rumaan garayo sidoo kale xeryaalyaha cabdikariin xuseen axmed oo sii sharaxaya marka maxbuuska eedaysanaa ahay u dhammaadaan 45 maalmood ee sharcigu ogol yahay inuu rumaan ahaan jeelka ugu xidhnaado maxbuusku ayaa waxa uu sheegayaa tallaabada labaad ee ay qaadaan xeerka waxaa jiraa de qodobba ka hadlaya rumaanka qodobka 47 ama 47 ayaa ka hadla muddada rumaanka uu qofku ahaan karo ee baarista hadday wax dhiman yihiin lagu soo dhammaystiri karo muddadaasi waxa weeye 45 cisho ayuu maxkamadda gobolka ayay awood u leedahay inay 45 cisho gudahooda in lagu keeno dalkii oo dhammaystiro aanu eeda ku geyno maxkamadda degmada 15 cisho ay leedahay 15 cisho markaanintaanu laanay dhammaanin waa in galkii dembiyadeedu way yaryaryihin moogta waa inay galkii keenaan u deetana aanu eeda u samaynaa marka waxaanu haysanaa muddo sharci horta marka hore marka ay muddadu dhaafto qof baa waxa dhici karta waxaa loo geysanayaa dhaawac toori baa lagu dhufanayaa bud baa madax lagaga dhufanayaa dhakhtar baa la dhigayaa baxnaanada inta kolba la baxnaaninayo ee dhakhtarku kolba wuxuu qorayaa muddo 25 days baa baxnaana hadaba hala siiyo 25 kaloo baxnaana hala siiyo marbu odhanayaa 30 hala siiyo 30 kale hala siiyo waa 6 soo ma uu dhaafay muddadii soo maaha maxkamadda gobolku ay awoodda u lahayd dee sharcigaa tilmaamaya in aanu ka dalbanno muddo kordhin maxkamadda racfaanka xeryaalyaha cabdikariin ayaa sheegay mar kale inay ku shaqeeyaan qodobo sharci isla markaana ay ka taxadiraan asbaabaha keenaya in qof dembi lehi ka baxsado qof aan dembi lahaynna lagu qaado wuxuu raacayaa qodobka 7-aad ee xeerka habka ciqaabta waxaan qodob sharci lahayn kuma dhaqanno mana garanayaan dadkii qofkii aan dembi lahaynna de anugu dembi saari mayno nin baa wuxuu yihi waar anu ninna kuma tiro ninna kama tiro nin xaaris mariyeyna aanu ka tiri maayo ya nin aan ismarinna oon xaar lahayn haddaanu ku tiri maayo ya halkaasay kaga caddaanaysaa dembi hadduu leeyahay iyo haddaanay lahayn annagana anaguna waxaa nahaga oo aanu ku dhaqannaa qodob sharci xeeraalyuhu wuxuu awood u leeyahay ama dee xeerku waajibinaya isagoo cadaaladda eegaya haddii uu arko inuu galkan wax ka dhiman yihiin ama madmadow ku jiro ama uu arko in baaris dheeraada lagama maarmaano in baaris dheeraada la sameeyo oo uu baahan yahay faylkani ama uu arkaba inay cadaalad dara ku yara jirto xeeraalyuhu awood buu leeyahay sida uu xeerkaasi baragraafkiisa 2aad muxuu ahaa uu tilmaamayo baragraaf ka mid ah qodobka 7-aad ayaa sheegaya in uu xeeraalyuhu dib u celiyo si baarista dheeraada ya loo sameeyo haddana uu samayn karaa hadduu arko in aanay dacwadani dacwad maxkamad la horgeyn karaba ahayn wax dib loogu noqdaana meeshan aanay ka muuqan oo laysleeyahay caddaymaha halkaas caddaymo kale ku hadhsan yihiin wuxuu garsooruhu xeeraalyuhu awood u leeyahay inuu dacwadda yidhaahdo halood oo qofkana de yidhaahdo may fahmtay ode dacwadii ilen lama ogi kare oo caddaymihii kuma filla caddaymihii baan ku fillayn hadduu arkay inay caddaymo jiraan laakiin wax ka dhiman yihiin
ama uu arkay in khaladaad ku jiro dib u oranaya baarista eeradaha la sameeyay. ugu dambeyntii xeerealiyaha ayaa jawaab ka bixiyey qofka cadeyma dembiya lagu hayo iyo doorka ay xeerealintu ka leedahay. kordhinba horta loo qaadaa marka qof la xirayo hore loo keenayo maxkamadda hormaan garaysa, annagu ma iskama haysano, bulisna iskama haysto, dee maxkamadda xadhigooda xalaalaysa. dee muddada baaris lagu celinayana xeerkaa tilmaamaya in aan anigu wixii dhiman ama qabyaa inaan ku celiyo. Waa sidaan kuu sheegayay qodobka 7-aad ayaa ii fasaxaya aniga in aan wixii saddexda option u ii fasaxayo ayaan raacayaa. Dee marka qofka ay weydiinayeen dad qof baa iska xidho baa sharcigii ila garanaya ku dhihi mase anigiiba ayuu sharcigu adiga lagu daba fadhiista in aniga lagu daba fadhiista suma mise waa in la dhegaysta isaga haduu hadlayana ha hadlay qodob sharci ha ka hadlo. Anu waxaan leeyahay waa qofku haduu hadlayo yaanu iska hadlayna de qodob sharci ha sheegto oo waxaa cuskada dee ya haddaanu se sharciga garanayn de inuu iska hadlo ma oo ama sugaa markaa xeelaantii maxkamadihii of course ha de waajibaadkooda weyn waa shaqadoodii xafiiskan xeelaanta iyo maxkamadaha iyo bulshada waxaan soo jeedinayaa. jeelasha waxaa loo sameeyey, saldhigyada waxaa loo sameeyey, iyo xabsiyada waxaa loo sameeyey inaga samaysanay. nin chinese ah wayna samayn, nin mareykan ah wayna samayn, halkan lagu xidho inaga samaysanay, waxaynan u samaysanay jeelasha inaga samaysanay, booliska inaga samaysanay, maxkamadaha inaga samaysanay, intabana inaga ka shaqeyno fadhina. waxaynu u samaynay in ka xun iyo ka dembiga gala booliisku inay qabtaan oo day booliska loo lagu carara marka wax dhacaan ama qof qof wax ka u geysto booliiskii lagu cararayay baa wax laga sheegayaa. haddaba yaa loo samaynayaa weeye xafiiskii xeeraantii maxkamadihii la keenayayba ayaa wax ka sheegaya. dee inagaa samaysanay, maxaa qofka loo xidhayaa? dee yaynu xidhna haddaa inagu ayn qofkii dembi galaa inaan ku xidhin ya ma inaan cidii dembi gasha la xidhin baa la doonayaa ya haddaynu dadka isku sii dayno oo marka booliiska loo yimaado aanay ciddii dembi markaa ay u aragtay inay gashay aanay soo xidhin ma waxay ku idhaahdaan oo iska celi maxay ka doonayaan ya waxaan u malaynayaa dowrta nin weyne wuu garanayaa intii qofkii caqli la wuu garanayaa. allahuma salli calaa maxamed. ninka horta akhridiisa baaris samoo soo samaynaya iyo ninka beenka sheegaya iyo kamarkaati beena soo dhoobaya iyagay u taalla akhiradiisu nin waliba horta la tegaya ya nin waliba akhiradiisa ayuu la tegayaa. faylkaa markay markhaatiyaal iyo cadeymo dad wax kusoo qorqoraan ay ka marag furayaan beenba ha sheega hadduu doonay aniga dee waxa waajib waa inaan maxkamadda horgeeyo ku dhahda hala keena ciddii markhaatiga ku markhaati furaysana maxkamadda horteeda ha kaga dhaartay ama ha ku ololo ama ha ku naaxee suma. marka waxaan filayaa anu waxaan odhan lahaa dadka waxaan ama miidiyaha ama saxaafadaba waxaan odhan lahaa waxa wanaagsan bal horta inaad sharciga nala barataan haddii xataa si aad noogula doodaan ya oo marka xataa wax sheegaysaan aad tiraahdaan qodobkaasa lagu gafa laakiin idinku mas qodobkiina garanayn sharcigiina garanayn haddaad dee brobaganda un meesha iyo fadeexad anu waxaan odhan lahaa bal idinku dembi ha ku gelino. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.